safiirka dawladda turkiga ee soomaaliya mudane olgan bekar ayaa maanta waxa uu kormeeray xarunta dhexe ee jaamacadda simad ee magaalada muqdisho halkaasii oo kulan kula qaatay maamulka sare ee jaamacadda isla markaana oo sidoo kale kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee ardada wax ka dhigata jaamacaddaasi danjira olgan bekar ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid ah fasallada jaamacadda oo ay ka soconaysay xiisadaha ay qaadanayaan ardadu waxana uu si toos ah ula hadlay ardada waxbaranaysa oo uu sheegay in ay dadaalkooda sii labanlaabaan isla markaana dawladda turkigu ay mar walba garab taagan tahay danjiraha dawladda turkiga ee soomaaliya mudane olgan bakar ayaa waxa uu sheegay in dawladda turkigu ay ardada soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka ay la garab taagan tahay taageero dhan walba isla markaana minhooyin waxbarasho oo lacag la'aan ah ay markaasi u fidinayso sidii kuwii horeba hay-ad qaabilsan arrintaasi inay jirto ayuu sheegay oo sanadkiiba bixisa 500 oo arday minhooyin waxbarasho We have been already providing assistance to the Somali universities. Some computer donations, some other contributions. We are trying to make our best. Waan horeba u wadnay taageero aan siinayno jaamacadaha Soomaaliyeed si aan sida inaan siino kombiyuutarro iyo qalab kale waxaan sii wadi doonaa taageeradaasi aan siinayno iskuulada iyo jaamacadaha dalka minhooyinku waa mid muhiim noo ah oo in naga dhexeeya waxaa jirta hay-ad dawli ah oo qaabilsan arrintan hay-addaasi sanad kasta waxa ay bixisaa 500 oo minhooyin waxbarasho oo ay siinayso arday Soomaali ah waan ku faraxsanahay dawladda turkiguna waa ay sii wadaysaa taageerada ay idinla garab taagan tahay every year I think almost 500 scholarship we provide to the Somali students gudoomiyaha jaamacadda simad mudane daahir xasan carab ayaa ugu mahadceliyay danjiraha dawladda turkiga ee soomaaliya shaqada uu ka hayo wadanka soomaaliya isagoo matalaya shacabka iyo dawladda turkiga waxaana uu si gaar ah uga mahadnaqay kormeerka maanta uu ku tagay xarunta jaamacadda simad iyo kulamada uu la qaatay maamulka iyo ardada ka turkiya u qabilsan soomaaliya mudane olgan bekar waxa uu booqasho gaaban ku yimid jaamacadda simad asoo rabay inuu u korgalo habka ay ku socoto waxbarashada sare ama waxbarashada jaamacadaha soomaalida waa soo dhaweynay waxaan uu la hadlay arday kala duwan wuxuu u sharxay sida dawladda turkiga ay diyaarka ugu tahay inay dadka soomaaliyeed gaar ahaan ardayda jecel inay waxbartaan ay rabaan inay ugu furaan albaabada oo ay takhasusaadka ay doonayaan ay ku sameeyaan wadanka turkiga taasoo ah mashruuc ay dawladda turkiga ay horey u bilowday oo socda taasoo uu ku sii dhiirigelinayo waxaan kaloon tusnay taageerada ay dawladda turkiga siisay jaamacadaha soomaalida gaar ahaan dhan qaybtii kaga soo aaday jaamacadda simad waxaan tusnay matoorkii ay jaamacadda ay ugu deeqeen kombyuutar laabyadii iyo qaar ka mid ah qalabkii kala duwanaa ay siiyeen aad ayuu ugu farxay dhismaha guud ee jaamacadda ardayda macalimiinta dhammaantood uu la kulmay si gargaar ah si guudba dawladda turkiga ayaa waxa ay si joogto ah taageero dhan walba ah ula garab taagan tahay dawladda iyo shacabka soomaaliyeed taageeradaasi waxaa ka mid ah in ardada wax ka barata dalka qaar badan oo ka mid ah ay minhooyin waxbarasho lacag la'aan ah dalkeeda ugu qaado dawladda soomaaliyana si gaara ayaba ula shaqaysa mashaariic horumarineed oo dheeraad ah ayay ka fidisay dawladda turkigu dalka soomaaliya sida inay dhisayso dekedaha iyo garoomada dalka wadooyinka iyo mashaariic kale danjiraha dawladda turkiga maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday kormeerro uu ku tegayo qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyadoo safaaraddu ay matooro iyo kombiyuutarro geysay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka ka jira axmed cali kaahiye s n t v muqdisho